marka muufay dalka waxaan la u tii dalka weystay wasaarad kowde qabadlaan qabyaalad inta waan ku arkay horta todobadii sano oo muuse bixi xilka hay walaal waxaan ka faa'iidna ma laha sixir barar iyo colaad iyo rafaad mooyaan waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka waxa weeye madaxweynaha todoba sano oo xilka hay macnaha waxaa leeyahay mooyaan wuxuu hagaajiyay mooyaan walaal wax faa'iido oo muuse bixi dalka ugu soo kordhiyay uma hayno moogtaa ummadaha arkaysaana reer soomaaliyana maanta waxay diyaar u yihiin isbedel doon iyo wax muuse wax qabado oo qabtayba ma garanayo wax qabada maba garanayaba ma garan marka muuse dalka waxaan la u tii dalka weystay wasaarad kowde wax qabad la'aan qabyaalad inta waan ku aragnay marka ilaahayna dhaafiyo online waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka waxa weeye madaxweynaha todoba sano xilka hayay macnaha waxaa leeyahay mooyaan wuxuu hagaajiyay mooyaan ma fahantay marka waxaan leeyahay waxa weeye madaxweynaha hayay dee wixii uu haleynayay waxa weeye madaxweynaha uu haleeyay hore goboladii buu kala geeyey waxa weeye dadkii buu kala geeyey hadda la-aankana ku jiro waxa weeye madaxweynaha hayay wax caadi waxa weeye toos soo qaadinaa majirto soomaali waxaan leeyahay wixii cusub caalamka jecel ee duqu meeshaha ka dhammaadan lahayn waxaan ku casustoo ma garanayo laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel garanaysaa wixii soo qabtay waxa laga yaabay waxna qabtay waxna una qabanin baa dhigta soomaa marka isbeddel waddanku u baahan yahay marka ma fiicna in dib loogu celiyo madaxweynaha marka dib curusha loo baahan yahay dib curusha wixii cusubba caalamka jecel ba horey loo yimid mugta marka abdeed baa loo baahan yahay abdeed madaxweynuhu hadduu boor noqdo ma garanaysaa in isbeddelaa fiican maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121